سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. والله لها شرف طبضاً وإن السلام إنا نلول ونأكسن يفرحات بأن ذي رجينينا حول شدى قورك كهور انتان إلا ما نوهو آن يقوري سميسان أما آن يقوري يقليلان أما آن يسكورسان وميداد مهمة إنا هوين أيدو أي حولتون إنك حق بأي أولي أضحي حليقا in wax badan la qorfeeyo oo dhinacyo badan laga eegana xaq baa loo leeyahay labada qofba isku soo boodka iyo isku soo degdega faraha badani waxa uu keenaa hanjab dambe iyo in si fudud hadhowto loo kala dhaqaaqo. Haddaba muuqaalkan insha allah waxaynu ku eegaynaa afar cutub ama afar tuduc oo aad u kooban ama afar qodob oo haweenayda aad ku xulanayso psychologically ninku loo baahan yahay inuu ku xusho. Waa aragti caafimaad ama aragti maadiyan weeyaan, laakiin sida caadiga marka la xulanayo haweenka ama diinteenna suuban oo wax kasta ka horeysa aynu soo qaadanayno diinteeda ka u kaa akhlaaqada iyo damiceeda wanaagsan, nasabiyadeeda iyo sidoo kale quruxdeeda ayaa iyaguna qaybka. Haweenayda maalka iyo hantida ay haysato ayaa iyadana xulashada ku jirta. Waa astaamaha wan wanaagsan ama afarta calaamadood ee diin ahaan ay noo tibaaxaysa ama ay noo tilmaamayso. Laakiin imika waxaynu eegaynaa dhinaca caafimaadka, dabcan ayaynu ka eegaynaa afartan haweenaydu qayb aad u qurux badan bay ka qaataan. Markaynu tilmaamayna waxaa laga yaabaa markii oo maskaxaada inay ku soo dhacaan ma haweenay joog iyo jamaal iyo dherer iyo markaa inay leedahay ay wurwuraysaba, ma haweenay dhalaalayso oo aad u qurux badanba, ma haweenay markaas la arkaayo meel fog kasoo muuqanaysaba, ma haweenay hadal yaqaana oo markaa hadalkeedu toosan yahayba. Waxaasoo dhan baa laga yaabaa inay maskaxda ku soo ururaan ma haweenay maal leh oo reerkooda iyo hantida iyo masabka ay kasoo jeedo iyo dadka ay kasoo jeedaan ay sarreeyaanba. Waxaasoo dhan maaha, afartan qodob waa very simple, waana iska fudud tahay, laakiin waxaa loo baahan yahay psychologically inaad ku ogaan karto oo intan aad ku xulan karto ayaynu isxasuusinaynaa. Dabcan iyagana dhinaca kale haweenka ayaa waxay xaq iyo xuquuq weyn u leeyihiin ninka ay guursanayaan inay aada iskaga fiiriyaan oo aada iskaga xushaan. Dhinaca caafimaad ahaan ama dhinaca psychologically haweeneedu waxyaaba ay ku xulan karto marbaynu iyagana tibi saroo kooban kasoo samayn doonaa. Qodobka koowaad aynu kusoo dhawaano, qodobka koowaad ee haweenka lagu xushaa waa mindful, waa grow man seat, sidoo kale waa open minded. Saddexda haweenaydu waa hal qodob bay isku yihiin. Haweenaydu inay tahay haweenay maskax furan oo inay tahay maskax badan oo inay tahay haweenay maskaxeedu ay korayso, haweenay maskaxeedu ay korayso, haweenay maskax furan, haweenay maskax badan, haweenay maskaxeedu ay korayso, haweenay aan muqafal ahayn oo aan maskaxeedu xidhnay, haweenay aan inta badan ahayn qof maskaxdeedu ay xidhantay. Meesha guriga laga maamulaa ee guriga laga kontroolaa ee nolosha qofku ay ka socotaa waa maskaxda. Haddaba haweenayda waxaad iska eegtaa see maskaxeedu ay u shaqaynayso iyo qaabka haweenaydaasu ay u fakarayso iyo qaabka haweenaydaasu maskaxdeedu ay u shaqaynayso waxay ka mid tahay waa faktarada ama waa tiirarka ugu waaweyn ee haweenka lagu xusho. Midabkeeda iyo muuqeeda iyo socodkeeda iyo maalkeeda iyo waxaa halkan noo yara dhig haynoo dambeeyeen waxaad insha allah samaysaa, bal maskaxeeda yara aanan layskare. Su-aalo ayaad weydiinaysaa markaa ku salaysan caqli iyo cilmi, su-aalaha si uga jawaabta ayaad eegaysaa. Waxaad eegaysaa haweenaydan halka ay kiigeedu gaarsiisanyay, halka fogaskeeda ay ku hayso, iskoobkeedu inta uu qabanayo, ma haweenay farsaytaraba oo markaa aragtideedu ay dheertay oo vision leh, ma haweenay fishinkeedu u lugaha ku dhacayaba ama agteeda ay ku dhufanaysaba, wa haweenay sideeya saydka iyo aragga haweeneedan ay leedahay ee aragtida dheer ee ay taagan tahay waana iska qiimaysaa. Waa qodobka koowaad ee haweenka lagu xusho psychologically, maskax ahaan haweeda loo analyse-gareeyo inay fariid tahay, inay fakarayso, inay qof horu soconaysatay, xataa waxyaabaha talentiga ah ay leedahay intellectualityga iyo talentiga ilaahay u dhaliyay inay improvement ay ku samaynaysay sii ballaarinayso. Qodobka labaad waa managementiga, sida haweeneyda maamulkeedu u dhacayo. Haweeneyda qaabka uu maamulkeedu u dhacayana waa lagu xushaa.
وهاويندو هداي تي هاويني مانيج متيغيدو اي كلا داسن او ان لبا لبا ان اسكو كينين اما ان وخبا يراتي مسخخديدو ان كو سمينين مانيج متي مامول ان كو فيعنين سيده بي هادو تاي كورو كو ماموليسا نولا اي كو ماموليسا سي اي كو ماموليسا برغا هاويندو مانيج متيغيدنا اسكي وقودوبكا labaad ee runtii haweenka lagu xusho haddii haweenida managementigeedu gacantay meel bay ka soo saareysa waxaad heshay ku dhigaysa oo ku kaydinaysa oo way maamuleysa heerka hadhowteeda garwade ka noqonaysa iyada la wareegaysa iyada maamulka si toos ah isku dubaridaysa hadii ilaahay ka dhigo hadaba managementiga ayaa waxa uu ka yahay qodobada ugu waaweyn oo ay haweenadu leedahay home management maamulka guriga inay leedahay budget management ama waxyaabaha loo yaqaan dhaqaale maamul dhaqaaleed inay leedahay iyo inay leedahay life management schedule inay ku socoto oo maalintii nolosheeda ay maamulayso oo habeenka iyo maalintii ay kala soocayeen mid kasta waxay qabanayso iyo seeu ay markaa u habaysantay internet guursan ka horba si ogaanaysa qodobka kale haweenaydana inay tahay forget minorities haweenay aan ku safaadeen waxyaabaha yar ee daciifka ama aadka u basiiska haweenay laawisa haweenay qofka strong ahi waa qofka inta badan cafiska badan ayaa ruuxdiisu ay adag tahay ama culustay haweenay waxa fiiri karta oo hadii qalad ka dhacay ku cafii karta waxyaabaha yar ee minoriska maskaxeeda aan ku mashquulinay waan oranay waxa saalay igu sameeyay hadalka maxaad u la jeeday xaqad qabatay waxyaabo aad u basiida ka soconaysa oo waxyaabaha inta badan minorka ayay waxay ku sameynaysaa eliminate way iska dabar goynaysaa maskaxeedu waxyaabo waaweyn ayay ku fakaraysaa markaas haweenay cafisle oo in low shaha waxyaabaha qaladaadka ibnaadanka ka dhacay waa inay tahay qodobkaana haweenka waa lagu xushaa qodobka dabcan ugu dambeeya ee afraad ee haweenka lagu xushaa waa clean and quiet haweenayaasi inay nadiif ahaato isla markaana inay ahaato qof stable oo cagaha dhulka ku haysa qof degan oo aamusan oo aan dhawaaqeeda laga soo maqlayn kilomitir oo aanay ahayn qof faretaagtaag badan oo aanay ahayn qof buuq badan oo guriga marka la yimaado waxa isku dhacaya aan la yaabaynin haweenaydu haddii ay tahay clean oo gurigaas uu yahay meel nadiifa oo qurux badan oo indhuhu ay ku joogsanayaan iyaduna ay tahay qof kuwaaydahoo marka la arko aamusan oo xasiloon oo degan haweenaydaasu haddii ay dabeecadaha leedahay ama afartaa dabeecado haddii aad ku aragto waa lama dhaafaan ama waa qof aan runtii la dhayarsan karin oo aan dhulka la dhigi karin oo aan laga duu tallaabsan karin weeye intii kale ee markaa dheeraadka ahayd ee qalbiga kugu jirtayna adiga ayaa ku darsanaya dabcan xagga hore ayayn ku horreysiinay waxyaabaha dabeecadaha wanwanaagsan iyo diintii akhlaaqadii fiicnayd ee diinteenu inafartay iyaga kuwaasu inay yihiin kuwa marka koowaad ugu horreeya kuwanna waa dhinaca caafimaadka intaas ayaynu ku soo ururaynaa muuqaalka la sii wadaaga walaalahaynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan wasalaamu llaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu